maamulka dugsiyada Salaame ayaa soo dhaweeyay kaalmo ay ka galeen imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada Somaliland, sidoo kalena faahfaahin ka bixiyay imtixaan caalamiya oo ka dhacay dalkaasi Turkiga ay ka galeen kaalmo hore. Sida warkeena ugu diyaariyay wariye Xamse Jaamac Xuseen Awowe. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa maanta laga dhawaaqay imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Soomaaliland. Imtixaankaasi maanta lagu dhawaaqay dugsiyadii kaalmaha ugu horeeyay ka galay ee loo yaqaan top 10-ka waxaa ka mid ahaa dugsiyada Salaama. Waxaana hambalyo u diray ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankaasi maamulaha dugsiyada Salaama, isagoo ku hambalyeeyay kaalmaha muhiimka ah ee ay sanadkani ka galeen. Imtixaankaasi maanta lagu dhawaaqay maamulaha dugsiyada Salaama oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: waxaan halkan uga mahadnaqaynaa marka koowaad wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, xafiiska imtixaanaadka qaranka oo run ahaantii waxa weeyaan suurto geliyey imtixaankan qabsoomidiisa aadna isugu hawlay, waqti fara badan iyo dadaal fara badan run ahaantii ku bixiyey. Runtii dugsiyada Salaama waxay hambalyo u dirayaan iyagoo sanadkii shanaad ama lodkii shanaad ay ka qalin jabinayaan hadda dugsiyada sare ee Salaama oo ay lodkii shanaad hadda ka baxayaan. Waxaanu hambalyo halkan uga diraynaa dhammaanba ardayda kaalmaha gashay guud ahaan iyo gaar ahaan ardayda dugsiga Salaama ee sare guusha u soo hoysay oo run ahaantii 10 arday ee ugu sarreeya waddankana kaga jira kaalinta afraad, 10 arday dugsiyada private-kana kaga jira kaalinta afraad iyo kaalinta 10-aad. Waxaan u hambalyeynaynaa ardayda iyo waalidiintooda aad iyo aadka ugu soo tabcaya waqtiga badan iyo juhdiga badan iyo dadaalka faraha badan ku bixiyay oo run ahaantii mahad mudan, iyo ardaydaas oo run ahaantii dadaal mudan oo waxa weeyaan karti fara badan iyo dadaal iyo waqti fara badan iyo juhdi fara badan soo bixiyay oo hayaan dheer u soo galay tacliintooda. Waxaanu leenahay hambalyo ayaanu leenahay iyaga iyo waalidkoodaba aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa. Run ahaantii dugsiyada Salaama sida aan sheegay, marnaba in muddada ay jireen iyo muddada ay imtixaanaadka ka qayb gelayeen ardaydoodu mar walba ama kaalmo badan ha galaan ama kaalmo dhexe ha galaan, mar walba waxay qayb weyn ka ahaayeen inay ku jireen ardayda ugu sareysa waddanka dhibca ahaan iyo waxa weeyaan ayay ku jireen 5 sannadoodba. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaa mahadle macalimiinta ardayda kusoo tabacday oo run ahaantii mishiinkii hawshaas oo dhan dhaqaajiyey waxa weeyaan dadaalkaas oo dhan bixiyey waalidiintooda iyo iyagaba. Waxaa kaloona halkan uga hambalyeynaa dugsiyada kale ee iyaguna dadaalaya kaalmaha gala ee imtixaanaadka kaalmaha waxa weeyaan ka gale, baan u hambalyeynaa guud ahaan waddanka. Geesta kale, Jaamac Biixi Muuse oo ka mid a macalimiinta dugsiyada Salaama ahna mas-uuliyiinta ugu sareeya dugsiyadaasi ayaa waxa uu hambalyo u diray arday ku guulaysatay scholarship bilaasha oo dalka Turkigu bixinayo kuwaasi oo ay imtixaan ku galeen. Waxaana uu hambalyo u diray ardaydaasi iyaguna imtixaanka ku guulaystay ee dhowaan u kicitimi doona dalkaasi Turkiga, iyo ardayda ku guulaysatay imtixaanka shahaada ee dugsiyada sare ee Soomaaliland. Macalin Jaamac Biixi Muuse oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ah: waxaan runtii xusid iyadana mudan oo aan maanta jecelay inaan kaga faa'iidaysto oo iyagaa si gaara kule loo xusi doono, laakiin waxaa jira scholarship dowladda Turkigu ay ka qaaday dhammaan gobollada ay Soomaalidu af Soomaaliga lagaga hadlo dhan ay ka qaaday. Ardayda dugsiga Salaama ayaa kaalinta koowaad galay scholarshipkii Turkigana. Runtii waa hambalyeynaynaa ardayda, waa laba arday, labada ardayna waa hambalyeynaynaa. Kolley si gaarana waa loo xusayaa xaflad gaara oo aanba bixina oo ay Turkiga ugu aanba baxayaan ayaa runtii loo sameynayaa. Waa arrin guule oo kale oo ay gaadheen dugsiyada Salaama. Waa kaalinta koowaad ayay galeen iyagu. Waxaa laga qaaday 150 arday, wax ku dhowaa laga qaaday, tiro ku dhowaa laga qaaday 150-kii arday ee dowladda Turkigu ka qaaday. Kaalinta koowaad waxaa galay dugsiga Salaama. Runtii hambalyada qolada maanta imtixaanka ku guuleysatay ayaanu iyagana raacinaynaa, maadaama aanan hore saxaafadda aanan uga baahin. Maalinta xafladoodii ambabaxooda iyo diyaarad raacoodana saxaafadda insha allah waan u yeedhi doonaa, ardaydana waan idinla wadaagi doonaa haddii aan laydmo farxaddooda waan idinla wadaagi doonaa. Dugsiyada Salaama waxa uu ka mid yahay dugsiyada sanad walba kaalmaha ugu horeeya ee top 10-ka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka gala. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.